dagaal ka ma kara hadaa ku noqdo 3 saac iyo 90 km waa mucjiso dagaal. Waxaan u sheegayaa in dagaalku uu ka bixi doono khaatumo iyo siin marti dunidooda inuu dhaafi doono uu gaari doono meelo ka fog inuu gaari doono uu u gudbi doono xuduudo kale. Taasaan xadeynayaa. Meelo ka fog maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa haddii gardamadii hore uu ku jabay oo laga haray oo aan lagu xadgudbin oo aan oog iyo xeelada iyo qura aan la tegin. Dr. Cabdishakuur Haajir, duco waalid marka hore raadio Daljir ku soo dhawow, sidaa la soconnaba maalmihii ugu dambeeyey weliba maalmahan ciidamada SSC Khaatumo waxay gacanta ku dhigeen saldhigii Gooja Cadde oo ciidamada Soomaaliland ay ku suganaayeen maxaabiis fara badan baa la qabtay. Maadaama aad ka mid tahay qoyaanada siba siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland, Puntlandna ku sugan, bal xaaladda gobolka Sool haatan ay wajahayso sida aad aragtaan? Weli la timaan aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa warbaahinta Daljir iyo maamulkeeda ayaan u mahadcelinayaa. Runtii 25-kii bisha Agosto maalintii Jimcaha waxaa ka dhacay dagaal aan ku tilmaami karo, mucjiso aan ku tilmaami karo ayaa ka dhacay gobolka Sool Khaatumo State. SSC runtii dagaalkaas jawaabta horta marka hore waxaa lagu tilmaami karaa mucjisadii qarniga, waxaa kaloo lagu tilmaami karaa mucjiso dagaal baa lagu tilmaami karaa, waxaa kaloo lagu tilmaami karaa dagaal taariikheed geeska Afrika 100 sano kadib marka laga soo tago dagaaladii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo Ingiriis la galay iyo 1977 Ethiopia lala galay marka laga soo tago. Marka dagaalkaas runtii waxaa dhihi karaa wuxuu ahaa dagaal lagu jabiyey dulmi iyo baadil iyo duulaan gardarro ah, lagu jabiyey Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay xaqa iyo baadil kuma tartami karaan, marka uu xaqu yimaadana waxaa burbura baadilka. Sidaa daraadeed wax aan la malaysanaynin baa halkaas ka dhacay. Dulmigii baa laga adkaaday, waxaana guuleystay jamaahiirta iyo xaqudirka naftooda iyo maalkooda badbaadsanayay ayaa guuleystay baan dhihi karaa. Waxaana leeyahay hambalyo, waxaan u raacinayaa in guushaas ay u arkaan inay tahay guul Ilaahay uu mateliyey subxaanahu watacaala, inaynan ka qaadin kibir iyo isla weyni iyo xadgudub inaysan ka qaadin baan kula talinayaa shacabweynaha reer Khaatumo iyo madaxdoodaba. Ku dhawaad 260 maxaabiisaa laga qabtay Soomaaliland, gaadiidkuna aad buu fara badnaa, weliba hubka noocyadiisa kala duwan. Ka siyaasi ahaan qaabkii loola dhaqmay maxaabiista sidaad u arkaysay? Anigu runtii maamul hal bil aa jiray. Horta marka hore waxaan dhihi karaa gobonimadu ma aha wax la iska keeni karo, ma aha waa wax lagu soo barbaariyo ilmaha oo lasoo kala dhaxlo jiil ilaa jiil lasoo kala dhaxlo, waalid ilaa waalid laga soo dhaxlo weeyaan. Marka koowaad, shacabweynaha SSC gobonimo casal ah ayay muujiyeen. Marka labaadna waxaa gobonimo muujiyey maamulkooda oo ugu horeeyo ay ugu horeeyaan garaadada ruuxiga ah ay ugu horeeyaan oo uu ku xigo madaxweynaha hoggaamiyaha cusub madaxweyne Firdiye oo runtii isagana muddo bil ah wax la taaban karo waa taariikhda adig aan ka dhicin. Maamulka horeeya Soomaaliya ka jirana uusan ku tilaabsanin muddo bil keliya ku qabtay. Runtii dagaalka ma kara hadaa ku noqdo 3 saac iyo 90 km waa mucjiso dagaal, mucjiso dagaal weeyaan. Gobonimadu waa shay qaali ah, waxay waafaqsan tahay in maxaabiiska qofka aad ka awood qoraato ee aad ka adkaatay ee gacantaada soo galay. Shareecada Islaamku waxay qabtaa qofkaasi in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin oo aadan kaga aargoosanin cadaba kahaysa, aadan ku xadgudbin karaamadiisa iyo sharaftiisa. Intaa waxaa dheer, dadkan waa dad walaala ah Soomaaliyeed, waxaa laga dagaalamayay dulmi iyo kibir buu ahaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waa walaalo wada dhashay, beeldaada ayay ka dilayaan taariikhda. Runtii hogaamiyeyaasha
iyo garaadada iyo suldaamada iyo waasiyada FSC-da. Waxaan ku tilmaami karaa iyo madaxweyne Sadiq in ay ku jiraan booskiisii Maxamed Cabdulla Xasan iyo Ismaaciil Mire. Qolada kale ee xagga kale ka soo jeeda ee Muuse iyo tiimkiisana waxaan ku tilmaami karaa in ay haystaan dhaxalkii iyo waddadii Koonfureed inay haystaan baan ku tilmaami karaa runtii. Hadda Soomaaliland dagaal bay abaabulaysaa, sad la socotaba ismadoodii waa hadleen waxayna iclaamiyeen dagaal. Maxaa la filan karaa? Anigu hadda ismadii si dhaqsaa bay dagaal usoo abaabuli karaa ismadii, maxaa yeelay meel fog baa la gaarsiiyey, waddii ciidanna way kala daadatay oo nidaamkii iyo haykalkii ciidan uu kala daadsan yahay. Waxaa jira dagaal kale oo jabhadeynaya oo gudaha Soomaaliland ka socda. Waxaa kale oo jira kala shaki dhinaca dabaciraadka ah ee meesha dhexe amaysaan. Sidaa daraaddeed ma aaminsan inay si dhaqsaa usoo rogaalcelin karaan, laakiin haddayba dhacdo inay soo rogaalceliyaan. Waxaan u sheegayaa in dagaalku uu ka bixi doono khaatumo iyo xiilaati dunidooda inuu dhaafi doono, uu gaari doono meelo ka fog, inuu gaari doono, uu u gudbi doono xuduudo kale. Taasaan xadaynayaa. meelo ka fog maxaa ka wadaa? Waxaa ka wadaa haddii gardamadii hore uu ku jabay oo laga haray oo aan lagu xadgudbin oo aan oog iyo xeelada iyo qura aan la tegin, waa in uu hadda fahmo oo miiska wadahadalka iyo nabadda uu ku soo dhawaado, aqbalana dad walaalaha shacabkaasi inay yihiin laba shacab oo walaalaha Faatumo iyo shacabkaas Waqooyi Galbeed inay dad walaalaha yihiin, inay la hagaajiyo inta haqay nabaddana dibadda loo taago. Kibri iyo askaanka waa dhammaadeen, kadow kibirka waa lagu kufaka aan la ogaado. Waxaan rabaa hadda inay qaataan waddadii nabadda, hadday jiiraan shaguuruhu ka gudbi doona markaan leeyahay jiwaati iyo Khaatumo way dhaafi doontaa. Marka intaasaan ku joojinayaa.